habeen wanaagsan meel baad nagala socotaan saacad walbood joogtaan iyo xil walbood ku sugantiin halkaad nagala socotaan waa swtv somali den tv aalaa barta barnaamijyada haddee waa barnaamijba waa barnaamijkeen aalaa wadanu barteen falanqaynta siyaasadda oo caawa aynu ku falanqaynayno barnaamijka aynu caawa weli habeenkaan soo geli jirna ma caawa caawa maadaama ay xaalado xasaasi jiraan ayaanu rabnaa caawa inaan falanqayno insha allah caawa waxaynu caawa falanqaynaynaa go-aankii kasoo go-aankii ay gaara kasoo baxay xafiista ka mid a xafiisyada puntland waxaan leenahay barnaamijkeena sa aragta ciwaankiisuna waxaan ku qornay halkaa ku qoran arkaysaan sadarka hore deni miyuu riyooday mise puntland baa riyooday riyada ma deni bay ka socotaa mase reer puntland adinkaa sheegi doona annaguna siday nala tahay oo hadda siday nala tahay ilahay baa wax walba og ciwaanku waa kasii hooseeya ciwaan kala ka hooseeya oo oon leenahay riyadii soddon sano ka hor ay riyoota hargeysa ayaa hadda reer ayaa hadda deni ku riyooday soddon sano ka hor riyada riyooday ayaa hadda deni ku riyooday yaa hadda soddon sano ku riyooday riyadaa soddon sano ka hor reer hargeysa hargeysa ku riyootay haddana garoowe ayaa soddon sano ka hor riyadii ay hargeysa ku riyootay ayaa hadda garoowe ay ku riyootay caawa riyadaas bal inay waxaa ka rubobi doona iyo sida riyada ku timid iyo riyadaa bal waxa ay reaction ka imaan kara iyo waxa dowladda federaalka laga rabo
ayaanu qaadaa dhigi doonaa. Saad ogtihiin annagu haddaana s w t v sideedaba aragtideenna dhabta ah oo aan qabno ayaanu soo bandhignaa, annagoo mar walba cabbireyna sida ay nala tahay. Ilahay baa xolba og, anagu annagaa saxsan ma dhahayno. Waa wadanaa magac qaaliya somali wadan t v, laakiin waxaan idin xaqiijinaa allana nagu og yahay inaan cid gaara aanan la jirin, cid gaarna aanan soo dhaweysan, cid gaarna aanan fogeyn. Laakiin xaalad kasta sida noola muuqata ayaan u cabbiraa. Haddii aad aragto media aanan meediayaasha soomaalidu waxay u badan yihiin dhexdhexaad, aragti dhexdhexaada lagu shaqeeya, wax dhexdhexaad la yihahdo dunida kama jiraan. Aragti walba meel baad ka qabta, fikir baad ka qabtaa. Fikirkaasoo ama ah fikir aad aragtidaasi midaad soo dhaweysaa iyo mid aad ka foga ood cambaaraysaa oo tiraahdaa laylay taasi wax socona maa. Bani aadamku labadaasu wax ka dhexe mare. Haddii aad aragto wax kale wax garsama. Marka waxaan leenahay aragtidana dhiibanayna annaga bani aadam baan nahay. Inay saxsanaato suurgal, inay saxsanaana waa suurgal. Laakiin waxaan isleeyahay aragtidaad dhiibatahay waa midaan kolleyta anagu aan aaminsannahay. Caawa marka aragtidana dhiibanayna insha allah shacabka soomaali saad nagu barteen barnaamijkeenu saacad ayuu socdaa iyo rubi. Rubiga waa falaqaynta iyo aragtideynan ku dhiibanayn. Saacadda waxaa iskale shacabka soomaaliyeed oo aan ugu talagalnay inaan qof walba aan siino 5 daqiiqo oo ka mid a daqiiqadaha. Waxaan rajeynaa marka inaa 6 daqiiqadood oo min 5 daqiiqa waa 3 qofood inaa maaragtay aad heli karta ilaa 15 qofood waa la heli karaa. Marka intaas maaragtay jaanis biyaa 15 qof aad ka mid noqoto nasiibka. Way dhacdaa mararka qaarkood in aan dadka qaarkood aan xoogaa yar ugu darro marka ay aragno inay qofta xamaasad badan ay hayso kuma celino warka waxaan siina jaanis waxaan yidhahda balsi hadal oo waxaan u darraa xoogaa 5 kale inaan u darno iska soo rawooda. Laakiin maha macnaheedu hadal waxa ugu xun waxa lagugu bargooyo hadal haddii lagugu bargooyo aa xun hadal haddii lagugu bargooyo taas aad diido. Marka hadalku bargood hadalku waxun yahay hadalkii adoon erigaas dhihin aa barnaamijka kaa go-aama hadalkaas maxaa u dhigi weyd inaad qofta ka qoomoydo ma jecelin si aw marka maadaama aan s w t v aan u talagalnay meel dadka soomaaliyeed fikirkooda xortaa ay uga dhiibtaan oo aan lagu cabburo. Haddaba waxaan rabnaa horta marka horeysa inaan wax ka barno taariikhda. Taariikhdu maxayna baraysaa? Waxayna baraysaa 30 sano derbiye madax ku garaacis, 30 sano soomaaliya dowlad la-aan 10 ka mida ay ahayd. Hadda fiiri 30 sano oo 10 ka mida soomaaliya dowlad la-aan ahayd iyo 20 sano soomaaliya dowlado ay isku bedbedelayeen ayaa 30 sano ka mida waxaa dowlad raadinayay, xukuumad raadinayay maxaanku yihahdaa maxaanku yihahdaa ii sheeg maxaanku yihahdaa raadinayay inuu noqdo inay noqoto dowlad madax banaan maamulka soomaaliland. Waxay soo dhaafi weysay macaawina gaara noola siiyo, heshiisi gaara noola siiyo ayay soo dhaafi weysay. Wax aqoonsadan iska daayay macaawina gaara beesha caalamku wax gaara noo siiso ayay dhaafi weysay. Wax gaara noo siiso weliba ma aha, waa baryootamaysaa weli baryooday ku jirta. Marka halkaas waxaa kaaga cad in aysan haba yaraatee aan halkaasi halbacad kulus ay noqoto riyada ay u rumowd weyn. Haddaba 30 sano maamulkii ku riyadii 30 sano ay ku suurageli weyday sidee budlan ay hadda ugu riyootay. Hadda waxaa ku riyooday marka hanaaq caqli fiyoobi iyo qof dhammaystiran ama qof fikir fiican ama bulsho badani waxay u fikirta maa, waa qof shaksi wax ka yimid caraysan saan dhihi karo. Saa ogtiina deni annaga xaafadan ku wada kornay nin walaalahay iga weyn ay saaxiibo ahaayeen meel baanu ku wada kornay, ku wada baaran xaafadda wadaag aan ku wada barbaaran. Deri waa nin camal dhow oo xanaaq badan, waa ogsoonahay sida sahalka ah u dhig soomaaliya u daashay oo dadka eeladiisa u daadiyay, kii ka dhacay Garoowe, kii ka dhacay Boosaaso, taariikhda xusaysa kama hadleyno taas. Laakiin waxa uu maray halgan dheer, dagaal badan, dagaalkii halgankii dheeraa guuldaraduu ka keenay shax xun ayuu wuxuu dheelay shaxun shaxdii xumayd uu dheelay ayaa waxaa dhacday inay shaxdii u kici weysay. Shaxdii uu dhigtay waa beenuday, wuxuu waay dhaqaale, wuxuu waayay siyaasadu dumcansaa wixii dhan, waxa uu waayay saaxiib, waxa uu noqday marka keligiis inuu walfeynaya maanta, keligiis walfeynaya maanta. Wixii ugu dambeeyey oo shaksi ku dagaalama waxay ahayd ayuu gaaro, wuxuu yihi dharku dhigto, wuxuu yihi waxaan ahay maamul dowlad madax banaan. Okay, taasi marka waxay ku tusinaysaa in wax kale uu samayn kara aynu jirin. Haddaba waxa ku kalifaya maxay tahay? Waxa ku kalifaya waxay tahay taas keliya ma ahan ee waxa ku kalifaya waxay tahay dagaal baa socda. Hadda waa ogtihin dagaalkii nimankii shaabaha waa laga xoog roonaaday. Waxaad ogaa in ciidamadii dalku ciidam yimaadeen in xoogaa riyo aanu riyadaas kolleytaba dadka
أدي نور رمضة جعل الكمدة لكن أم لما سير وصعدان إني رضا رضا سكر رمضة رضا ولي صعب رضا على ولي وين رضا سو وحنج عنا نور رمضة لكن سكر ما بيسو هدين أرمن بدرين قاركود يصير وصعدان حصلنا والله هو هدي باشا رمضة وين داهسا وحنا يلا هبك وصعدان قليل أنا ما هنا قف نجعل مجرتو إن دلكو حروب عدو صومال وقول إلى هنا وشباب وصلنا لكن سؤال شو مش تجوعتها دني وحواجو بري حس الشوانين ده لك دان ما تاس أسيقو كدرين سؤال شو مش تقوع أنت مركب حس رب الله هذه شباب الجوي تاجر وهلا يو حواك ما أرد إيش كده كرسو كعي ورمش عبا الجوي ماذا باش أنا نيو مسوي سعتي مركب عن ملينا باش أنا فكر أنا لقيت فكر نقول لكن أنا هكا سي أتبع يسكت استو كوكل يفتبع هكا أنا قلت الدنيا وحاجرت مركه لو قدي بيد دغاش اوس بدكو قبالي لو هدي دغاشان ضد فائده يا فائده ودلن كرتا وهاي فائده وجيرتا دغال كاري فائده وجيرتا قاتوم استيد لا قنصو سان سلام قاتوم استيد نحلو قنصو كرا جول كبرادر لا قنصو اول سمي مام جول او سمي اي قاتوم استيد لا قنصو وانا لو جول او ظلم لا غره لو جول ظلم كوتا قاتوم ظلم لو ما خو دعاي مقدسه لا ولا سدير له هلو وحي دبر جبكم مقنيسا مامك بدلان امامك سومال هكا صار لو تقلص وارتين وهدي او قادنا ترى حسن شي محمد ماشي كلي يقول اي غو دودا وحيتا او هوشه او تقلص كره وحيتا مامك قاطب لا قوس اي قبل كبرادر لا قوس او ما بو لو سميو هكا شكل كو دمات دايسول سي او لا ولا مامول هكا سي ماركا اي كو نوقدين مارتا اي شيخ محمد كورادا محام كورا ذا محال ديجر شلن شلن مارت شلن شلن تعالي ذا بكي نافكم بختيو ديجي كعب ليت كان على صدع على صمع ساسي قلفكم مغضي مرك تلا يتصال على الغربة مودني محي كل طاي محي كل مغطى فكر كان أيوة وعن رجال عد إن شاء الله فرقيت لكي نقود أنا سي داي وإن شاء الله استوديا غيبت إيشة وعتان كان شعب كذا أنسينه سعى ولا شعب كسمع دولة قبسان أرتين وعلى غير رامرك سد على رمضان كرب رامرك سد على رمضان عيتها وعلى رمضان أورس إلى تقيحه وحي كرة ثانية رمضان كود وح كوه بور هذا أنت سمع وح كوه بور وح كوك اللي في وهلا هذا وح كوك اللي في رياضة صد السنة كار إبود له سمال له كريوت إيه هتك بليتي أوسو جوست بليتي أوسو جوست هدي بليتي أوسو جوست فيلم ما دي بليتي أوسو جوست إبود له وح كوك اللي في دني إنه بليتي أوسو جوست وتحس فيك كذا كذي بنسى iyo cida faa'iido ku qabta iyo waxa ku waajib ka ah xukuumadda federaalka waxa arra marka saddexdaas qodob ina isdul istaagno saddexdaas aragtida oo iska dhiiban karta oo kuu soo rweyna qadko ay noo furay insha Allah ka qayb gala hore ayaan siin doona waxaan idina balse intaanan ka qayb galaasin waxaan jecla qareen ayaa noogu jira qadka kan jooga qareen qareen akeed qareenkaas ayaan markii hore noo soo qabana kadib qareenka kadib waxaan rajeynaa inaan kadib barnaamijkeena aan gano نقرر على الله بقولك بقول لكن واجعلن إن توس وقلنا لكن وحنج على الله قرينك أو برامجك مرتين نوقه بل أرتي دي سيسيد وحا وقبو إن قرين فيصل إن عبرت مركوري بل قرينك سيئ ولم وغطو سدع سؤالو إيا ربا إنا لقل مركب فيصل وألبرت الدقن كريد الدقن مركا قرينك أنو يدين لنا سؤال لو سؤالو وموضوع أنا كو يدين إن شاء الله قرينك أنو يدين لنا قرين فيصل كسو دو قرين كسو دو مركوريس SWTV سمالو دم تيفي مركوريس aad baan ku salaamay ahmed adiga iyo somali odini tv dhamaan akhyaarta ahlo sharafta somaliyeed meel kasta ay joogan waxaan ku leeyahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala wanaaga iyo wacyiga aad u sameysay umada somalida ka abaal mariyo dhamaatiin hadaan ka sheegay ka dhigto barnaamijka meesha yaala fikirka meesha yaala oo ah soddon sano kadib oo somaliland ay derbiga soo taabatay midland baa ku xigta soo ma ahayn sheekadu sidaa exactly budlan tigidka ay tigidka ay soo goostay filin amaaday tigid soo goostay soddon sano wax lagu way waxay ka heli karto macaashka ay wax ku heli karaan maxay tahay ya faa'iido ku qaba dawladda federaalka sax waxa waajib ku ah intaas buu falaqayn inta buu idin ahmed oo maasantahay marka ugu horeysa budlan loo soo noqon doonaa hal qodob baan somaliland ka oranayaa magarad haye waxa somaliland dadka iyo dunida baa waxay u sheegtay waa been
maxaa yeelay dowladdu aasaasiyaad bay leedahay oo qawaacid bay leedahay oo marka laga hadlayo dowlad ama dowlad la rabo in la taago waxaa laga wada hadlaa xuduud iyo calan iyo dastuur ummaddu ay wada leedahay dowladnimaduna waa mabaadi ee ma aha wax la isa siiyey iyo shilin jeebka laysu geliyo ma garan sax inta iyadan midna xaqiishan bay dadkeedii 30 sano ganjeel ku xidhay maantana waa u jeedaa ganjeelku isagaa maxaan ku dhahay iskii isu furfuraya oo cid waliba marbay ka baxaysaa haddaan u soo laabto puntland nimanka la yidhahda dhowr goor oo horena waan ka hadlay marka ugu horeysa axmed oo puntland waa maamul beeleed dad badanoo halkaa degan baana magaca wada samaystay aasaaska dastuurka puntland kow waxa ka ah midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed in la raadiyo oo dowladnimada soomaaliya ay bays u noqoto puntland maalinta la dhisay fairs of all xarafkii qoray kaasuu ahaa ma garan hal nin baa ku dhaqmay arrintaas ilaa yahu naxariisa ninka cabdullaahi yuusuf uu ahaa wuxuu qabtay inay soomaaliya way og tahay haddaan kugu soo laabto sheekada ninka la yidhaahdo deni deni ninka la yidhaaho waxaanuu qorayo ama uu ku hadlayo wuxuu horta mujtamaca kala tashaday ama dadka puntland ay raalli ka yihiin ama ay kula socdaan ma aha waa sheeko lagu raalli gelinayo shisheeye dara khaasana laga leeyahay wax ummadda soomaaliyeed kala qabtana ma aha kuwii 30 sano taagnaa waa goonay baa maanta derbigii soo taabtay sidaa sheegaysa filin dhammaaday dayn tigid loo goostaa caqliguma saamahaya ma garan marka arrintaasi ummadda soomaaliyeedna waa ka raalli gelinaynaa haddaan lahay dadka magacaa ku bahooday waxaanu shaqo kuleenahayna ma aha geef iyo ceeb bayna nagu tahay in sidaa loo hadlo dowladda dhexena waxaa waajib ku ah anigu xasan sheekh mucaarad baan ku ahay dowladdii saxiitayn waan ka aamusay oo kama hadlo maxaa yeelay xasan sheekh ma filayn dalka inuu kusoo laabto hase ahaatee waajib waxaa ku ah xasan sheekh dalka midnimadiisa iyo siyaadadiisa iyo qarannimada inuu ilaaliyo inaanu aqbalin dadkan iska hadlaya ee danaha khaaska aleh wax ruxruxanaya inuu si toosa ula xidho intuu ku hadleexdo dadkan aan ummadda metrin haddana afkooda ku hadlaya inuu ka leexdo oo dadka talada ay ka godo ee siyaasiyiinta madaxa bannaan ee dhaqanka deegaanada toos loola xidhiidho dalka midnimadiisa isaga u dhaartay inuu ilaaliyo agzatil qarin faysal laakiin qaynuun ahaan haddii la fiiriyo qiyaamo qaran soo lama dhihi karo marba haddii uu dalka inuu kala qaybiya rabo soo qiyaamo qaran lafteedu laguma eedayn karo oo aanan dowladdu nidaamka ay aqoonsiga ay u aqoonsan tahay inuu madaxweyne goboleedya kalama noqon karto lafteeda wada shaqaynta kalama noqon karto gabada la waa khiyaamo qaran dalkeennana horaa loo khiyaamay inuu wiil gobol joogaa ka hadlo arrimaha dabadda ama arrimaha ciidamada ama sidaaba uu hadlo ama u yidhahdo waa go-aynaa caqlan wa sharcan wax la aqbali karo oo meelna ku qoran maaha waana khiyaamo qaran hadday statii ugu weyneyd weeyaan marka waxa weeyaan in madaxweynuhu uu ku dhiirado xasan sheekh inuu ku dhiirado awooddiisa uu isticmaalo oo uu nimankan tuso inay yihiin guddoomiyeyaal gobol arrimaha qaranka ee federaalka aynay ku dheggan yihiinna wixii dowladda federaalka aylaba ay faraha kala baxaan ninkuna uusan awood u yeelo wuxuu rabo inuu ku hadlo madaxweynihii dowladda dhexaa laga rabaa madaxweynihii iyo dowladda dhexaa waxay yihiin dad masaakiila oo marti ah nimanka goboladuna waa baarqaba waxaasna wax la aqbali kara ma wax dowladnimada noocaa maaha walaalle laakiin walla faysalow hadda xukuumadda inay go-aan degdega oo ay shir degdega ka qaadato arrintan puntland kasoo yeertay oo go-aan taabana masiirka ummadda ah uu kasoo go-o oo dadka wax waajib ku ah xukuumadda soomaa haddiiba dowladnimaba ayba ayagu eeba nidaam dowladnimaba ay wax kaga garan karaan anugu maba aaminsanin inay nidaam dowlad wax kaogyihiin marka ugu horeysa xasanow dhibaatada weyn oo ina haystaa waxa weeyaan xasan sheekh ma fahamsanan madaxweyne soomaalida inuu yahay hadduu fahamsan yahayna garan maayo waajibaadkiisa nimankaa in tallaabo laga qaado oo baarlamaanadooda toos loola xidhiidho oo siyaasiyiinta madaxa bannaan dowladdu ay wacdo oo dhaqanka ay martigeliso maxaa yeelay waxaa jira barablam qabaliya baa jira oo ninkani markuu sidan u hadlayo deni oo kale markuu sidan u hadlayo waxaad moodaan af dheeraad ku hadlayo beesha halkaa deganna waxay hormuud ka tahay midnimada iyo qarannimada ummadda soomaaliyeed marka dowladdu inay nimankan si toosha u wajahdo oo ay siyaasiyiinta madaxa bannaan iyo isnimada fariimo u dirto casuumad u dirto waxna ay wax ka weydiiso maxaa yeelay dadka waddanka iska leh oo waxaan hortooda lagu samanaya waxba kalama socdaan dowladda dhexana ninkaas un bay u jeedaa ninkiina kamana baqayo kamana xishoonayo inay shir degdega qabato
isimada gobolka ay casumto, siyaasiyiinta ay casumto, waxna ay wax ka weydiiso, kadibna mujtamaca iyo dowladda federaalka iyo madaxdeeduba ay waxan nimankan dowlad ka qaadaan tallaabo loo dhan yahay. Arrinkaas soo jeedin lahaa anigu, maxaa yeelay ninkani wax qawaacid ah oo sharci ma haysto, awood uma laha inuu yidhaahdo Puntland baa go'aysa, awood uma laha inuu yidhaahdo la macaamili mayno. Waxaasuna waa wax aan mujtamaca halkaa degan lagu metelin, raallin aanay ka ahayn. فيصل غرام فيصل هدي عن سكة لقوه إجنو ما مودة إن أرنت يعني لفت يدو بس هو ذي جينيسو إن قفت قراره إن وهر سيدو هرجن كهرب الصعدة أو ل لرد على ما يو إن ما كا حق تركيها إنه فت قراليو إنه دوني وجد كده أنا الأرض ده بين تاس تهي ملاقى كا سو ساس ملاقى قارن كرا والله دولة والله هذا تلاقي سياسة أجري absolutely هدي تقال كان شباب نمك الله يرضى ما كي نلا تقال ما يوحى هاي وتصير إن الله تقال ما هدي إنه بعدي يوضني يد دولة نمك جبته ما هاي على أنا قاعد أبسط أقول بدل أنا غبا وحى تهاي هدي نمك هاس تقال كا كون فرد أصول سعده أو ما مول قبل هذا الدولة الفدرال كي تقال كا أي نمك هاكو سيحوشيان نمك هاس سلدي كلامه هاي استنى أنقل قلا هاي maxay ila konfirma lahayd base ay ku badbaadi karaan hadii dadku iyo dawladdu ay iska kaashadaan iyo deegaanadu saadraadeed gudlaan waxa looga baahnaa inay hadal fadhiga ka qayb ka noqoto in dagaalka la xoojiyo in waxa laalay wixii la tabanayo oo dhan gadaal la iska dhigo waa hadii dawladnimo iyo dadnimo iyo wadaniyad iyo muslimnimo iyo Soomaalida ay jirto laakiin iyadoo dalkii uu dagaal ku jiro dagaalka mustaqbalka dalka iyo dawladnimada saameyn ku leh ku jiro waajib ay tahay in la iskaashado in meelo maynara laga hadlo iyo waxaan labahayn laga hadlo maanta dowladnimada loo weeqo waa dhaawac weyn waana rumaysanahay inay tahay fashilin oo gacmo sheegay ay ku jiraan ugu dambeyntii adoo ka faa'iideysana waqtigeeda qaaliga waxa haddii aad u jeedinayso talada ugu dambeysa xukuumadda haddii aad leedahay waa in 48 saacadood haddii wax lagu qaban karo aan si degdeg ah jawaab dowladdu xafiiskeeda laga sugayo maadaama warka uu xalay uu soo baxay markii jawaabta degdegta uu ku haboon ee arrintan kaga aadan iyo falcelinta lafteedu in la dedejiyo loo baahan yahay haddii aad halay laba ku diriso walmacaane wadnaasan tahay axmed ow waxaan soo jeedinaya marka ugu horeysa xasan sheekh waa inuu aamino dalka inuu madaxweynaha u dhaartay calanka buluuga uu yahay waa inuu aamino inaanay awood cidi u lahayn dalkan inay ama kala goyso ama ay kusoo duusho haddii aanu awood ciidan lahaynna awood qaanuun buu leeyahay si aad u liidato oo u dabacsan buu uga hadlay arrinta laascaanood arrinta laascaanood saad ku waraysay calanka buluuga baa dadka loo dilayaa waxaanay waxba kulahayn baa la rabaa in loo gooyo Puntland-na waa ku xigsatay marka madaxweynaha waxaa looga baahan yahay inuu tallaabo degdeg ah oo qaanuuniya uu qaado ciddii faraha kula jirta oo shisheeyana si toosa loola hadlo oo indhaha isaga odhan jiray fog laga kala siiyo fog intuu ka kala siiyo uu nimankana awooddooda u sheego dadka mujtamaca ah ee Soomaaliyeedna uu la hadlo oo u caddeeyo inaanay ciidanna khiyaar iyo awood u lahayn dalka Soomaaliya inay tiraahdo ama waan kala goynay ama waan kala goynaynaa ereygaasuna uu yahay gaf dadka Soomaaliyeedna uu ku baraarujiyo inay midnimadooda iyo qaranimadooda ilaashadaan shisheeyaha oo inta ugu badan isaga lagu xamanayana dalka uu ka xakameeyo maxaa yeelay axmedow adigu waxaad samaysid dadka kama wacdin kartid waxaa la yidhahdaa waxaa dadka ka waanisid hadday kugu arkaan ceeb bay kugu tahay marka xasan sheekh waxaa laga rabaa inuu ereya cadcad isticmaalo awood ciidan oo maanta uu shaqo ku qabto haddaanu haysan awood qaanuun buu leeyahay dadka soomaaliyeedna waa inuu la hadlaa ugu dambeyntii kartaa waxay soo dedejin kartaa arrintan qadiida reer qaatumo oon ognahay in ay runtii laba gobol iyo degmo kamida laba gobol iyo bar ay deegaan ahaan ay kasoo ay degan yihiin oo haddii la yidhaha qaynuunka loo fiirso ay noon karaan maamul ma la dhihi karaa maadaama ay xaq u leeyihin dad Soomaaliyeedna yihiin inay maamulka lafteeda dowladdu ay boorka ka jabto masuur galma kula tahay isleeda dawada lama caane laascaanood maanta waxay diyaar u tahay madaxweynaha Soomaaliya inuu kasoo dego afaalabal bay u tahay haddii la rabo in la egbiyo oo la wiiqo ee dadbarada hargeysa taalla iyo tan hadda ku xigsatay ee garoowa taalla haddii la rabo in la wiiqo
oo qaranimo ay jirto oo dowlad Soomaaliyeed ay jirto ciidamada xawga dalka inta ka qosaysan Soomaaliya alaacad waa in la geeyo iyo buuhoodle madaxweynaha Soomaaliya ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadana waa inay u soo guuraan oo soo degaan laascaano maxaa yeelay laascaanood waxay u dhimanaysaa dowlad Soomaaliyeed maantana xor waxay ka tahay 15 sano oo haldoorkeeda uu dhamaaday aqoonyahankeeda uu dhamaaday waxay maanta diyaar u tahay inay marti geliso oo ay casuumto madaxweynaha Soomaaliya oo uu ka soo dego laascaanood oo uu geesinimo isticmaalo ama ra'iisul wasaaraha soo diro ama ufti xaqiiqraadina uu soo diro si uu dhabarka uga jabiyo damaca shisheeyaha iyo kuwa ku daadanaya dalka kala goynayana waa inuu si deg dega u aqoonsadaa oo ugu dhawaaqaa maamulka SSC state oo halkaas 30 sano loo garaacayay soomaalinimada oo ilaalinayay calanka buluuga ah oo intoodii badneed godka u galay haddii ay dowliyiin soomaalinimo jirto mas-uuliyiinno jirto qarannimo jirto arrintaasi waa jaanis waqtigii ku habboonaa imi waana inuu ka faa'iidaystaa ma la dhihi karaa fursad dahabiya oo taariikhiya ayaa soo martay marba haddii hadda ay tahay arrintan waqtigii u habboonaa ay tahay in la aqoonso soli sanaag iyo marata iyo soli gobolada marata qaatumi si ay degto waqtigii jaanis fiican oo asiga fursad dahabiya ayuu haystaa una dadka Soomaaliyeed ee reer qaatumana la og yahay in ay shalay waxa ay sababteed ay ahayd in la qabsadaahay Itoobiya waxay la kulahayd ay ahayd si loo wiiqo Soomaaliya midnimadeeda si loo wiiqo horumarka Soomaaliyeed markaas fursad wanaagsan oo dadka Soomaali lagu badbaadin lahaa ama midnimada Soomaaliya ku badbaadi karto soomaaha maanta horta Xasan Sheekh inuu ka faa'iidaysto loo baahan yahay oo taageero fiican shacabka Soomaaliyeed u heli karo absolut walaale waa fursad dahabi ah waa fursad taariikheed waa legacy xasan sheekh waa dhaxal uu ka tegi karo hadduu maanta maamulka aqoonsado tasiilaadka ay u baahan yihiin uu siiyo garabkooda uu istaago wax kale uma baahnaa soomaalinimada ay u dhimanayaan uu ku gacan siiyo qarannimada ay u dhimanayaan uu garabkooda ku siiyo maamulkooda itiraaf siiyo xuquuqda ay leeyihiin uu siiyo waa shaaruuq uu uga aarsan karo kuwa doonaya awooddiisa iyo qarannimada iyo sumcadiisaba inay wiiqaan oo hareeraha ka xiga oo horena kuwa u go-een haddeerna kuwa doonaya inay go'o waana arrin abaal ay dadkaas ugu leeyihiin dowladda Soomaaliyeed inay garabkooda istaagto maxaa yeelay dhulka ay degaan 4 gobol bay degaan sool iyo sanaag waxa dheer mugaal bay qaybtooda degaan fog dheer bay degaan sool bay leeyihiin cayn oo dhan iyo rasad eriyay degaan waxa weyaan maamul gobolka ugu dhulka ballaadan buu noqonaya haddii mitir iyo cabir la saaro marka walaala sharaf ay xasan sheekh u tahay dowladdiisana taariikh bay u tahay dadka halkaa degana abaalgelin abaalgud bay u tahay iyo garab in maanta la aqoonsado waxay marka hiilo u tahay dadka halkaa degana muddo badan dhiiggooda uu daadanayay waxayna cashar u noqonaysaa maamuladan kibirsan ee waan go'ayna waan go'ayna oo ereygaasi haddii laascaanood maanta ay maamul noqoto dowladda soomaaliya haddii si ka furato oo howlaha dowladda laga socodsiiyo gobolkaas waxa weeyaan mar dambe cidina kuma hawoon doonto cid ku hawoon doonta ma jirto waanu go'ayna ama waanu go'anay kiiskaas uu soo gabagaboobaya laakiin xasan sheekh baa jaaniskaas hor yaalla inuu ka faa'iidaysto iyo inuu iska dayacna si ay u furan tahay taariikhda sheegi doonta laakiin waxaan umaleynaa fursad ugu qaalisaneed oo soo marta waa xasan dadka soomaaliyeedna ugu faa'iideyn lahaa asiga keligiis maana shacabka soomaaliyeed uu faa'iideyn doona midnimada soomaaliya hagaagi doonta waxaana dhici doonta in maxaa waaye sababtii faysal soola ma dhihi karo marka horeba ujeedka soomaaliland u qabsataba waxay ahaydba in soomaaliya midnimadeeda loo wiiqo intaasaba ahayd ujeedadeeda macnaha dhabta loo socdo absolut walaale barnaamijkan t b l f ajaan goysay barnaamijkan t b l f ajaan goysay t b l f na waa si waxaan oo dhan qortay dastuurkan lagu sheegay gulguleeyay federaalka ahee lagu dhigan yahay t b l f oo qortay baroolaa la qoray waxa weeyaan waxaani waxay ahayd aasaaska wuxuu ahaa soomaaliya qurub qurub in laga dhigo wax mabaadi soomaaliyeed hadda aqoonyahanka hargeysa iyo waxgaradka iyo dhallinyarada hadda la sheekaysatid way og yihiin waxaan inaan isan iyo raatoona lahayn waa la socotaa niminkii soddonka shan iyo tobanka sano laascaanood joogay maanta duleedka magaalada ay fadhiyaan lacag bay qaybanayaan lacag naga qaata maxaa lacag kaaga qaata haddaan dowlad kula leeyahayhaddii halkaasi ay toosto lafdhabartii soomaaliya oo bartii soomaaliya ay cageeda ku istaagi lahayd absolutely walaale absolutaad yaaba maasta faysal waana kaaga mahad celina waqtigaada qaaliga rajadan waxaan rajeyna in fursadan dowladdu ka faa'iidaysan doonto wad degdega oo shacabka soomaali ku farxaana uu ka soo yeeri doono insha allah haddii waa dowladda laga yaqaanoaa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 
قرينك سيبو سيبو انا سم سيبو انا سم ونستحي ما شاء الله
ماشي طلبات يقوم مهم سنة ورطاب ترونتي وانا ما سنيا فيصل وحن رام بالمركة بشعب كسوما بالمركة انا ايقا بالحق ينوبة ارتينا قرينك ورنا قبحي وحن رجينا مركة ولو انا شايت وان دقاء سنة وريس في عام ارونتي وحب وانا كسوما ارونتي لطاب القلم وما طابت وحن رجينا فرصة قالي انو حسن الشعاء وكفا يسدون هدي ورونتي ما علينا له ليها دي ما علينا له او ما علينكم عشر عجيب او دلك سوما اقوله ايه او صبيح دونا فرصة دونا والله فرصة قالي ايوه فرصدي حق انا ماشي كيف تيمي وحا اسيغ كيسو يرسي نمارة تنيكا الدنيا وحا كقيرسي وحا مانا حقا كقيرسي وحا مانا لكن ان شاء الله بركي قبل قلاك هلا السلام عليكم عليكم السلام ورحمة الله والله المقع عادي يالك اجوكتو اضيقو مهصن مقعي وحا الله عيسى محمود وحا نشوغا بلان قارها وحا نشوغا قرو حليقان هدا حسين محمود حسين ماتي عيسى يا عيسى انا عيسى عيسى محمود ما هي قبيلكم مويدين معكم حسين عيسى ما براد مقعي قوي مقعي قوي ها مقع على عيسى ها عيسى برنامج كروغ ادو ما حسن ادو ما حسن تهي ديلا ورا وانا سنه بدلك سو يري ما دابا بدلن جوت قرو جوت ما قد عبر ارتي هذا فيك ama santahay aragtidaada ka hadba ilaadaadana afku wax ii gelinaysa war aan wanaagsanay ba ka soo yeer bulan isku fikir ma nihin halkaas ka cadahay anagu aan ahaantii shakhsi ahaantii wax qaba inuu yahay war wanaagsan bulan oo Soomaali la qaybiyo war wanaagsan ma brother ma ma qaybsamay laakiin la qaybiyo qof oo tiraado qiyaamo qaran ay ku dhaqaaqdo tiraado dalka ba anaga si shay aan qiyaamada qaran sameeyeen rees marta أسلم هنا عيدا إتراد وحنا هاي رياضة ساعة على رياضة حوا شعبك بالله أنت سبحان الله يرتوح تاير سينهين أنت وقت بدنا نقول من لها صوماليا ظهرت صوماليا وقتها لسيو أي كسر كبته بالله أنا سفع اللي فاهم عمك ما وح أو دني شيء حبيس كسر بحده مرهير بدله أنا لقح تاسي عدي heer bulaan dal magacood kuma hadli karo laakiin fikirkeyga markaan qiimeeyo waxaan qabaa inuu yahay wax wanaagsan wax wanaagsan uu yahay sifaa ma ku aday kartaa wax wanaag bal diya taqaan bal wanaag ii sheeg sidoo ku naasay dadka Soomaalida wanaag bal wanaag ka soo taqaan ma fahmin ida waxa dhahay fikirkaaga ka hadal ida markaan fikirkeyga ka hadlo laba dad aan ku soo koobo haye way soo waxay ku wanaagsan tahay bullaan intii waqti gelin lahayd Soomaaliya iyadoo hays geliso iyadoo haas dhisto markii Soomaaliya diyaar u noqoto oo Soomaaliya la heshiin karto timaado waddanka markaa kadib bullaan la heshiiso hadii la heshiin karto hadii la heshiin karo meeshooda ka tagnaato bullaan Soomaaliya dagaal baa ka lahayd Soomaaliya kala ma dhaxayso laakiin waxa la heshiiyay bacayta sheegayso waa dastuurki dastuurki دستور خب بود لارا حس عرب دستور سوال بس دو سوال مو يلا والله بود لارا وقت بدنا بيجلي شيء دستور كذا قرطي يلا ماشي جلي شيء يلا مرك سوال يجينا لك نبي تخوك على استاذ ويلي يرى ولا يرى ما قدرته and that's what personal عن بس كيف تبين ما قدرته فكر كي وكال لبراد وكال سوى ما سته وما سته أنا كلينا ما هو لأن يرت بود لارا دم بقلاوي فكر كاسو دويين وعيسى عيسى وما سته عيسى وما سته فكر كذا فكر غير ما هذا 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 عيسى وما صدق ما أسأل يوم اللي يسكره من مشي والله يسأل كل اللي يسمعتها قف أو ذلك إنك القيم سربت فهو وحاسك الدونة كل أذكر هذين ما هم والله إن اللي يسكر نبي بالله يطلع قف سو مالك القيم راعي إن اللي يسكر قف سو مالك نباتي وقيسنا لما اللي يسكر والله إن نبي نكون شيء لكن هذا وحاسس لنا ما دام تميديتي هو انا دول قاسم اساس كبنس لكن والله ما دغيس كرو ظلمي الصومالي واحد ظلمنا ويلي رو دلين يراو مركز نين يراو و ليه صومالي لا قيب شان رو بل وحا لا ياب لا بفير صومالي واه القيس واه القيس واه القيس انا القيس تد سي قاننا تسلو رشانا والله كهرجس كهرجس كرش يبدلان قبيل صومالي واحد يقل ملك مكرو مسيرس قبيل صومالي واحد يقل ملك ساسو صومالنا هلو السلام عليكم أحمد. عليكم السلام سهر هورن سنجعلة. وعليكم السلام يا علي ماشي كجرو. أنا رأيي كلام عن عوقبة ما فهمت.
سوداب هاي هرت قيب أما نكان بدل ما حد فهمتني يسوي ما لقى بتاع مسلم ما قلت أنت صرت تيجي جاب فما إيش تجيب تأركي في هرت وحنكو يا الكل أي الهلال أو من دمدي تيجي تيجي وحن كربا بدلًا واحد رتاعي سا ويرنيكا سو أو سومالي لقوي مي الله قبطا مسلم ما قلت أنت صرت تيجي جاب أنا ما قبى إنه لقوي سومالي إنه كل قوي أنا لا أي مش على كده يصير كلامك ده يجي وحبي ما قلت كلامك صاروا صعبون marka laakiin maashi madaxweyne xasan ah waxa laga raba dawladdi dhan wuxuu ka dhigay yaa isbaara dhigtay yaa wax dhici jiray yaa facebook dadka caan jiray dawladdu waxay ku soo aruurtay wax facebook dadka caaya ee wax isbaara dhigto ahmed hadda adigu bulin waxa ta wax bartay wax yaqaan adigu wax kuroo malaha wali yaa isbaara maama dayni isbaara ka dhigtay bas baro waxa tan markii laakiin aan dib ugu noqday مدعون وحو سنة قون مكينيكا سوك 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 وعصارك ويدي وكالي وكالي سارو مدعون وحو سياسي ماهين دولة أموص الشقين مدعون وحو دولة أموص الشقين عاو أنا قلن دولة أموص الشقين وزارة هدال قدران كسو الشقين وزارة أموصار الشقين وزارة المادة الشقين وزارة العاق تفير وزارة العاق تلا الشقين وحان الشقي بارتيشة وكالة في المدى وحان الشقي وكالة مارتيشة مارتيشة وحان نسو الشقي محسابكم دولة بوليسكا سكر بوليسكا هاي لا بدنا لسه شغل ليه سبب ما أنت مدحونه نصيب كسمية يعني أرض وها جامعة مركو ويدوين هاي قبت يا كل عالم دولة سيستم كده كم مصر شغل ليه سبب مركو والله نفس اللي ما قال ليه سبب مدحونه لو قرابة فيها نين كده من الدلك دبته وهم بحن أو أقوم تاني ما ديجا وضمها القلبات كتيمي سيد يقولولي إنام كدولة تكشقي دولة لها وضم كتكشقي إنام كدولة وحكفة ما حسن نساس أصومالي دورت ليش عون كل شيء حسن سيدو ساس على دورت مدحينا وكبلام شقام مدحينا وكبلام شقام ما مدحينا وكبلام وحقول رئيس إنه معلش بلا حقول جيسو كل يجري جيسو كل يجري ليش عون كل شيء إيري دبي يا ليش ماركو عون كل دنا ما دتك دورت على بس أسير أسكره دتك دورت على أسكره ألك سوار وحنا كار وحنا كل كويدين عيتا وحوسن أودين هدي عدوك عدوش كسرته وانا شقلي سهين وان اولهين عاوه تعطيه لد وزيرك وحنا كاده جي مارة تعيش وزيرك وحبر شدة انت هسد معلم سكولة هاي وانا ارضي المعلمين تحب هاي القصه ضلاشة حسن شقاس وقصب حلا وان هو انا قصب حلا لكن شقاس شقدي سيد راودي راودي بي سيد وسوق يسمع عشرة على طرف كيش سهر انت قلت على خيري وانا يعدي سهر واحد كسوق ايش يا مرك فاي واحد كسوق ايش يا فيري عديقة هل مرحدات دقتي ومعنى مالها شان سنة ودرجوقها شان سنة ووحي معارضها ووحي كل معارض الجريوة دول عصا هذا سميناي شالي واكو ايضا كي وحي نجري والا قطي والا قطي وادنتين والا لقي عصا هذا قطي اوكي مارتي وحي كلها مارتي جددك والا حرتي والا وحي عصا جددك دحر حروي حر حرتي شعبك مال مرة الله أوكي حقوق كاميرا سارة وحام كوري وحام كوري ماذا حوينوه هذا مو في استمركو قد بينا من الغنين ها وحقوق قد بينا معلن أرضي عشر أشرحها عملوها تيري لي جيسو هذا هدو كسودول استاغو وحقوق كهالا ستنبو كوفا مسينا ومعلن إنو كوفا مسيه جعل نعم أغلي سوركي بيان لك الشيغاي وحقو شيغاي وحقو جعلها انو كوغليو سيت هاي او كوغو شرحا معلن عشرات صفة عم بحيوها لكن سياسة دعات كهالليسو اي هادالك هادالك اتراد هادال حصر بريو كوصو مقاني كوم حساب تما هادالك سو اسكري بيا مقر مدحيونو تقرال صو ديار سلميسك صو سارتا او قدبت جيدين هاي او قدبت قرن جيدين معرات هادا كوي دين هاي ما بقى اوغب ان لو شيغو ان اسيغا قفت بروتوكال كو هايسا ايال ربا اني فاهم سيسو مدحويني لبس كيس إيه سحظة قد بديس إيه سحظة وحاسو طن دبع الرهباء إنه قدي هريان مدعونه وحاس طن بقى تيم كشخ إيه حتى معه ما كفيري ما بيجي قام بعد ما بيجي قام هذا واحد أنقف هذا أقول واحد كسوق محيط هذا فيري واحد أنقف هذا حسن أقول كسوق محيط هذا مش كده نه أنا عن جانب هذا السير حسن حسن هذا كرسي فيري إذا أنت بدك ناف حسن ودي صوت الله صار وصق لك رقمنا لكن ما بيجي قام بحسن أقول دول ما بيجي قام وليز دول مو صن قن مدحونه كبلاب شنت السنغورس ولا ده دعي شنت الدبو معارض كهينا ورير إيجها ورير وكجري شنت هذا المركب صامي سدحوه الشباب على ده قال معانا هلا ده قال مرك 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 فيري أنا لش غينه شابك أو أيوة ده قال معي ده قال الشباب أنا كسوقنا وح كلا كسوقنا ذي
maanta imtixaana ama cashiran galaya ama damiina ahay anigu waxay ma aqaane waa inaan raadsada wax macalin ah waxay bara hadduusa dowladda ka siinin waa dad wax barta inuu wada keensado oo la wado adigu madaxweynaad yahay asig usheegta madaxweyne waxaa samaysa waxaa samaysa hadhaliilin laakiin maxaa ku dhaliile ruumaba yaqaan ilen listen to me waa yaqaanaa ma ogi waa ka baxsan yahay anagu wuxuu rabaa sinimiya hoos isu dhigay wuxuu xasan sheekh wax fiican oo dowladda dadku jecelyihin muxuu isleeda waa ka jeesanaa isleeda ofcourse wuu ka jeesanaa because qofka asoo og wax walba og inuu damiin yahay waa inaan raadsadaa lataliyo fiican waa inaan raadsadaa dad khibrad leh waa inaan raadsadaa maaragtay dad wax ila qab waa inaan isku gobollada isku keekeen laakiin haddii aniga gobol gobol walbaba midka cadowga ku ah aan soo qaato puntland kii cadowga ku soo qaato kii jubbaland cadowga ku ahaa aan keensado kii oo maaragtay galmudug cadowga ku ahaa aan keensado maxaan sameeyma rakaataan galay mise waxbaan saxay axmed runtaa la isku sheego ninkan wuxuu keensanayaa maamul goboleedyadu midku mucaaradkii uu keensanaa adiga mucaaradnimo uma 4 sano mucaaradnima ku jiray waa maya adduunkiinaas iyo familkiio jagada lagu wada wareejiyay sida ismaaciil cumar geele gabadheed wiilkeeda qabo wiilka gabadhiisa qabo kiio facebook waa maadsan tahay saahro 6 daqiiqan kusii allah ciise waa maadsan tahay guuleyso aad iyo aad maadsan tahay marka waa inuu dad active ah raadsadaa active oo dadkana la soo jeedaa gaarisa insha allah farinta waa gaarisa waa maadsan tahay aad iyo aad iyo aad saahro maadsan tahay caawa farin fiican dhiibtay waxaan maleyaa in madaxweynuhu farintaada uu qaadan doono talabixintaadan uu yeeli doono insha allah aniga adigu meelaan wax ka wada arana saan uda arana waxaan maleynaa inaan iskusi tahay aan saan rajeynayo inaan iskusina marka bal markaan ani caawa waa garan u siinao madaxweynaha waxaan leeyahy madaxweynaha wuxuusan aqoon qofta loo gasho maa halow halow asalaamu calaykum magaca halkaa joogto faaise nairobi waa ku salaamayaa faaise faaise yari abaay soo dhow macanta marka horeysa adoo maasan walaalo waan dhowahay insha allah khayr baan rajaynaya caawa waad artaa bal horta deni iyo dowladda dagaalkooda muxuu ka bilowday marka ugu horreysa axmed dana gaar ahaan ka bilowday dan dadka soomaaliyeed kama bilaabeen dana gaar ahaan ka bilowday iyo dulmi laiskula socdo laiskula heshii waay dulmi heshale laiskula socday wixii baa laisla gara waayey adigu waa wax dana gaar ahaan intaba iska dheh hay qodobada uu deni tiigsaday uu yidhi dowladda waan uga soo horjeedaa waad dhegaysataa umalaya waa iska marmarsiyo waa saan isleahani waxaas wax kama jiraan waay laakiin guuldaradii uu kasoo qaaday ilaa hadda waa la tacaalay adoo haye horta walaalow maxaa tidhahdaa deni puntland ma matalo deni shale puntland oo dhisan oo qurux badan oo maaragtay oo maamule oy dad usoo dhinteen oo dad maaragtay intaasoo sane ay dabada ka wadeen buu yimid mar walbana intuu dhabarka saarto markana farmaajo aan ku duulno intuu dhaho reer puntland ha lagu duulo ha la dumiyo markuu rabana dowladda aan burburino oo aan gooni u istaagno de arrintaas waxay u taallaa dadka reer puntlanta ah oo puntland dhistay iyo dadkooda waxbartay iyo aqoonyahanadooda iyo ma aragtay looyarada dadkii puntland dhistay ilan puntland dad baa dhistay ma ogta axmed ninkaan shalay u imaaday sax shalay hadduu dulmi puntland ku waday oo dulmi puntland oo gaajaysan oo abaar ka socoto oo dhibaataysan maalin walba hubkeeda intuu soo raro xasan sheekh maxamuud u keenayay farmaajaha lagu mucaarada uu lahaa dowladda lugaha uu hayay balaayadii uu aas-aasaayay oo axmed dani dulmi inuusan faa'iido lahayn baad caawa ku ogaanaysaa dulmigu wuxuu yahay dani wuu khasaaray markuu khasaaray ma maqli jirtay lax qowracani geed kama waabto marba meel isku qaadaaya marba derbiyu madax ku dhufanaaya ma fahanta deni 4 sano puntland haystay hadda wuxuu leeyahay waxaan samaynayaa diiwaangelin kana hadduu soo wuu ilowsanaa 4 sano markay dhammaatuu soo baraarugay marka maalinba meelu isku qaadaaya waa laha qowracan geed kama waabto shalay markii uu maaragtay hadduu nin maamul gooni u dhisan oo meel isku taagi kara uu noqon karo markuu 4 sano 3 sano iyo barka ninkaan dagaalka kula jiray
markaasuu budlaan wax u qaban lahaa abaartii ugu darneyd ka socotay dadkeedii gaajay dhibaato la rafaadsanaayeen qaxootiyo wada ahaayeen lacagteeda hal habeenu 20 iyo dhowr milyanoo lacag intuu keenay xamar mooryaani ku fiiqatay qowleysata ah uu isagoo keligiisa ku noqday marka talo dadkii budlaan dhistay bay agtaala ilaa budlaan iyadoo dhisano qurux badan buu ninkaa u yimiday hadday dee dadkii horta inkastoo dadka hadda nabaad guureenu waago hore nin oo reerahaas ka mid ahoo xirsi faarax la dhahaa wuxuu yidhi baali hadda kor iyagoo gargeed loo fadhiyo bay waxay dhahaan war dadka odayaashoo timaha cad ha la raadi markaasuu yidhi ha raadinine wax garad raadiye budlaan maanta wax garad bay u baahan tahay budlaan maanta wax garad ay u baahan tahay dani intuu dhulka la dhici karo budlaan wuu la dhacay marka taas talada waxay ag taallaa qoladii budlaan dhisatay oo iska lahayd ha dowladda xaggeeda budlaan ha dowladda ku saar xasan sheekh maxamed xasan axmed oo tala halkan ka siinayna annaga soomaaliyaana dowladdeeni soomaaliya oo xoogga lahayd oo la riday waxaa loo riday xaqdarro iyo dulmi macnaha dadka ay ma aragtay qabiilkeeda markii ugu dambeysa oo dhan hal qabiila dowladda wuxuu ku ahaa dadka kaleoo dhan ku amar ku taagleynay wiil yaroo qabiilkaa ka mid ahaa suu doon dadka farta ugu yeera hadday wax tarayso dadka bini-aadankana waawaagaas weliba dadka afar faatixay qaadan jireene hadda dadkiiyo afka dheeraado idaacado wada fafadhiyaa taagan oo qof walba intuu taleefonkiisa furto wuxuu raba ka sheegaa sax xasan sida uu hadda ku socdo si uu dowlad ku hayn kara ma ah waa gartay axmed oo xasan hadda waxa waaye wuxuu u dhaqmaayaa sidii horta waa madaxweyneheena madaxweyneh wax laga sheego ma fiicno laakiin annaga waxaan u naxaynaa masiirka soomaalinimada runta marka la sheego waxaan ku yiri budlaan arinteeda budlaan dad baa dhistay siciisan shal u imaaday intuu dhibaateyn kara budlaan wuu dhibaateeyey isaga iyo xasanna maanta waxa waa laba qof oo xaqdarro ku heshiiyey xaqa kumaqof dadka labada qof hadday dulan markoodii hore aan isku soo raacna axmedow marnaba xaqa kuma heshiinayno labadooda midba midka kaluu la gadinaa marka deni waa la gadoontay dhib ma leh intuu jafjafta ha istaago soomaali waxba yuusan kala gurgurine waa gartay taas marka xukuumadda maxaa waajib ku ah marba haddii deni uu ku dhaqaaqay fal dalka dadka kala qaybintooda oo qiyamo qaran ah maxaa xukuumadda waajib ku ahaan kulano oo laga raba walaalow xukuumadda soomaaliya horta adiga axmedow markaa waajibaadka qaadaysid oo kow adi waajibka qaadaysid waa inaa cadaalad noqotaa sax waa inaa axmedo adiga isku kaasoo hallayn karo ku dhihi karo axmed gartuu ii keeno waa gar xaq ah wuxuu isiiyey waa wixii xaqa aniga aan ugu lahaa anigoo soomaali ah sax laakiin walaalow haddaana axmedow aana khayrba kugu ogeyn yaa ku aaminaaya adaan kuu dhiibay laakiin haddaadi igu weyn khayrba igu weyn laakiin anigu taaliftiedu khayr kama tegaay khayr adigu weyn ayaa dara khayrka adoo axmed aan ku dhahay maya adoo axmedhaddii xasan caawo tallaabo ka qaado waxaa laga yaaba tallaabadaas u qaadaha inay guul weyn u keento dadka soomaaliyeed lagaan rabay mana maantana dani waa keligiis baa orday marka xasan waxay ku tahay dhaawac axmedow maalintii dhaweyd oo ina shire abgaal iyo wasiirka maaliyadda ahaay wasiirada maaliyadda xasan markuu waddanka qabsaday ay shirka soo galeen waxay ku awel reer budlaan waxay dadka shicibka ugu sheekeyn jireen dowladdii hore oo dhacday wayna cuno qabataysay waxbay nagu samaysa dhaqaalena ma siiso maalintii dambe shirka ku jireen anaha dhegaysana meesha ay ku jireen gruubka ina shire abgaal wuxuu yidhi dan kala isku hayna farmaajo maahane wixii dhaqaaleo xaggooda naga jira wuuna siinaya shicibkan maxaa loogu sheekeynahay farmaaja dhib buu nagu yo wuuna cuno qabateeya soo maaho xasan marka waxaa laga rabaa dadka reer budlaan ah inuu kasbado isagaa laga rabaa sax la-anna isagaa madaxweyneheen soomaaliya ah soo maa waa inuu dadka waxgaradka ah dadka reer budlaan dadka wax lagala hadlo dadkii budlaan aasaastay waa inuu isaga uu kasbado oo si cadaalad ah dadkii budlaan askara budlaan shi
kala soma marka waa taas halkaas aad tiri dhan kale aan ka fiirso maanta keligiis ma moodaa maanta inuu saaxiib yeelay in la socod inuu maanta keligiis uu wifayo wixii ugu dambeeyana uu samayn lahaa uu sameeyey maantana uusan la soco cid uula socoto cid maanta garab taagan ayna jirin danina ay xilligaa ay tahay xilligu dadka dhaafilahaashacabka reer puntland shalay farmaajo waxaa loogu diraa ku yiri waxaan jirinaa looga sheegaywaxaan ku yidhi shalay shacabka reer puntland iyadoo dhaqaalihii dowladda dhexe laga dhaqaato baa waxaa loogu sheekeyn jiray dowladda maaragtay uu farmaajo madaxweynaha ka yahay waana cunuqabataysaa farmaajana ma hadli jirina uu aamusnaan jiray danina danihiisuu qabsan jiray sidii oo kale xasan yay ku dhicin baan ku yiri hadalkaygaa kale dhegayso dani sooma hadlin soo shicibka reer puntland wax uma sheegin waa inuu xasan sida farmaajo kale maya waa nin aftahan oo hadalka yaqaane waa inuu intuu banaankaa soo istaaga isagii dani wax isku qabteen uu sheega haa dadku shicibka hal dheg bay wax ku dhegaysanayaan haddii laakiin uu ka jawaab maayo ka war maxay imaan doontaa tii farmaajo kalaa ku dhacaysa isagoo lacagta laga qaata haddana lagu soo duulo alla afkaa ma goyo waa ku maadsan tahay aniga hadalka meeshiisaa dhigaa haye waxaa kuu soo haray reer qaatumo reer qaatumo dabayl caafimaada oo ilaahay subxaanah watacaala u keenay baa ilaahay soo kormariyey nacam wayna guulaysanayaan intii dulmin jirtaaba iswada haysataba xasan deni muuse biixi beladii baa iswada haysato ilaahay isku kiciyey qaatumaa laleeyay waa loo sabcinayaa maanta waxaan arkaya odayaashooda horta way israaceen afshir dadkoodii oo dhan way israaceen ani intaas waa dhegaystaa meelaha ay ku jiraan kulli waxa soo dhaco marka reer qaatumo waa inay iyaga ay istaagaan maanta ay dhahaan annaga waxaan rabnaa intay xamar yimaadaan odayaal soo dirsadaan in maamul goboleedna loo sameeyo qaatuma isteed la dhaho hadday iyaga iyo qoladii kaleo reer maaqir isku darsoomayaanay waxooda ku heshiina ila walaal dadku waxbay wada dhistaan waa la heshiinmagac haddii la bedelo ataa sc laga bedelo magac kale loo bixiyo magac kale oo loo bixiyo maya si fiicana way sameeyeen si ay ku jiraana dhegaysana sool oo kale sbzon la dhihi karaa zon oo kale la dhihi karaa magac kaleheli karaa marka waa wax sahlan waay oo la gudbi karo oo waxaan dhegaysanaya axmedow sbacey ku jiraan waxay dhaheen wixii beshirka dambe waxaa kasoo qaybgalaya tumaalo waxaa kasoo qaybgalaya gabooye fiqishina way kasoo qaybgaleen waxay dhaheen saddex qof oo gobolka degan ereyga dadka nala degan xataa halaga daayay dheheen qof alla qofkii gobolkan ku nool waxbuu gobolkan ku leeyahay maamulkoodan waxa ka dhisa soo fikir fiican ma wallahi fikir fiican waxaad moodaa reer qaatumo lakin bisel fiican oo siyaasadeedan inay gaareen iyaga laftooda ad moodaa inay bisel siyaasadeed gaareen aniga caawa sbace ay ku jiraanaa dhegaysanaya sbace ay dad ugu jiraan maaragtay mutacalimiina waxay dhaheen qof alla qofkii nala degan sool iyo sanaag iyo cayn waxa waaye hal meel baan ku wada qowracanahay qof kale meesha ma laha meesha waa isla wada leenahay ilaahay baa nagu abuuray qoladan kale oo ii sheeg ka imaatay muuse biixi iyo gruubkiisana maxamedo axmedo waxaan leeyahay qofka bini aadanka ah waxaa la yidhi la teg laga dhig baa u dambaysa moogta hadday shalay dad ay islahaay soomaalida soomaalidii hore axmed ma aha kulli wada siyaasiyiinaa nahay qofna dulmi ma rabo adiga waxaad shalay diiday axmedow oo aad ma rabi qofkaa ku qasbine maamul goboleed yar iska dhiso oo isteed dheh ha dhistaan qoladan isaaqa maamul goboleed yar ha iska dhistaan iyagana oo ay soomaaliya ka mid yihiin ilaa qofna ma yeelaya aniga maxamed siyaad bare wuu idilay soo maahaa wuu ixasuuqay soo maahaa guryuhu iga dudumiyey soo maahaa dad aad afka usoo duubato aad dishayo aad gumaysatayo markay kula hadlaa faqishta aad ku haysayo aad dilaysay way ku diideen kuma rabnay ku dhaheen irab ma soconaysa ma soconaysa ma soconaysa qoladan muuse biixi iyo qowleysatadeeda waa u dhammaatay intii yareeda u harsanaydna deni baa isu raaciyey waa dulmigii baa fashilmay reer qaatuma jaaniskooda helayaan xasan sheekh maxamed caawa waxaan kula talinayaa inuu hadlo uu reer puntland la hadlo sax oo isaga iyo deni waxay isku qabteen uu sheego
isagii dani dhaqaale isku qabteene masiir budlaan iskuma ay qabaanin sax isagii dani dani qaas u ah oo iyaga ka dhexeeya isku qabteen aad iyo aad oo maasta faa'iso ana caawa waxaan raaba inaan sool isanaag magac u bixiba oo aan dhaho maarata ii sheeg soo sanlaan sool waxaan kasoo qaaday s iyo o aan kasoo qaaday s iyo dabal dadka ay maaragtay wayna garab siiyeen ay dhahaan ay ku jiraano guulayso adigana ahmed waxaa la dhahay soomaaliya toosoo isku tiirsada kolba kiina taagdara taageera anaga maalin walba qofka soomaaliga la dulminaayo aan la jirna allah ku cisay maasha allah guulaysa aad iyo aad dhiirigelin kamid tahay allah ku cisayo wallahi anaga soomaalinimo inaad dan kale aan kaleh isa jirin laakiin walaalahay oo la dulmay oo soomaaliyeed inay yihiin taas baan ku taageersanahay siyaasadan aan kalahayn xoolo aana kaxasan sheekh maxamuudna waa madaxweynihii axmed xasan sheekh maxamuud waa madaxweynihii muraayaddii waddanku fadhiyaa ilaahay baa u doortay cadaalad ha sameeyo waa madaxweyne ugu nasiibka badnaa waay waa madaxweyne ugu horey soo mara soomaaliya hadduu dhaho ahmedo familkayga keliyaan dabada gashanaya qofna kama yeelay taas waa horeymaymamasuga laakiin waxaan leenahay madaxweyne waxaan leenahay caawa guusha kugu dhow oo ugu fiican sida shabaab loola dagaalamay loogu guulaari karan ay tuna lamid tahay wallahi sool caawa aduu aqoonsado waxay lamid tahay asoo shabaab waddanka xorey lamid tahay qayb kamid wa guulaha la sugaya kamid tahay wallahi maya isha caawa codsiyaan hereer sool ka codsana inay insha allah sool sanaag inaan meesha magac ugu bixiyo sool sanaag maarata sool san lan sool san lan inaan insha allah loo bixiyo ayaan rajeyna insha allah waa mahadsanta reer sool way bislaadeen ogow axmed waxaanba hadana bay aad u raadinayayba gabadha wallahi gabadhii muuqaladii aan soo qaatay oo quruxda badan ee calanka wada waa dhimataa layir waa ka naxay wallahi sharan dhegna beeshka ilaa hadda waa la aanahay gabadhaas gabadhaas waa gabadha calanka iyadoo wada baldadaudiraaya ka naxay gabadhaas inaan helo reebkii xta waa noo fiican lahayd inaan maarata maadaama wax wanaagsan ay qabatay waxaan jecla hataa reerka inaan u tacsiyeno ma fahmaysa daana s w t v insha allah insha allah may waa la guulaysana insha allah waa maasanta aad aan alla cisa maasha allah halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum walaalkay waa ku s w t v kusoo dhow somaali wadane t v haw kene san jecla haddana qaldanayn haa walaalkay waa dhowa waa dhowa allah cisa hay caawa intaana barnaamij kusii gelin su-aalaha kuwiidi aan usii falaqeynta gelin bal caawa haddii aan magac u bixiyo reer sool isanaag maarata aubaxsho maaratay maaratay isha maa soolsan soolsan lan soolsan waxaa waa sool oo soo gaabshay oo aan laba s iyo saddex xaraf kasoo qaatay s iyo dabal o iyo san oon kasoo qaatay saddex xaraf sanaag oo saddex xaraf kasoo qaatay soolsan waa eray cajiiba waxaa soolsan waa wax qurxoon waa soolsan lan maamul goboleedka soolsan lan in loo bixiyo maxaa waca gobolku qabiilo badanaa meesha degan marka magac ka wada dhexeey labada gobol in loogu magac daro oo la yihaha soolsan lan say kula taxaw bal insha allah wallahi waa magac qurux badan laakiin inkastoon anigu mar kastaba kasoo horjeedo laanka magacan loo dhammaystiraa laan dabada laga dhex gelinaayo oo luuqaddeeni la kacaayo xoogaa wa markastabamaalinba bixi doontahay horo ugal barnaamijka say kula tahay raadalka kasoo baxay deni adigoo maasa maxaa waajibku a dowladda maxaase fursada yaa fursad ka faa'iisaan arrintaasoo fursada meesha ku jirtaa aad is leedahay in laga faa'iisto u baahan maxaa kaaga muuqda meeshaas allewa horta waxyaabaha lala yaaba waxay tahay dadka soomaaliyeed rarti kastaba inta ku tutunto oo wuxuuda ka qaato oo doorasho ku galo oo markuu doorashada soo waayo oo haddana sidii ratii maaragtay durduriyeyo haamanka iska tuura camal iska tuuraa ma fahamta marka waxaa waaye soomaalida dadka la dhaho waxaa
كدمي ضميرك بولشنمده ضميرك بولشنمده وحا كميدا ان وحيابها بني ادمنمده كبحسن مركه ددك لوو ويعناي وحال ربا ددك مركاس ميشا جوجو اني جوجيان مسؤوليه او بني ادمنمده لوو مهشين لكن عام وحا حن ان لهور استاغو صح هرتودا ددك لوو قفسا هرتودا ددك لوو ديلا هرتودا ددك لوو عايا هرتودا ددك لوو يسا تاس وحي دنت بولشنمده bulshanimada naga dhunta waxa kala dhumay soomaalidana raganimada qofka ninka raga ilaahi rijaalka ka dhigay masuuliyad uu leeyahay masuuliyadasna waa dhumeyn nimanka soomaalida stowka shalay dani lacag uu inta aruursaday oo farmaajo kula dagaalamay ayagoo qeylinayay Rebudland oo inta doorasho ku aaday oo lacagtooda ku soo tuntay doorasho ku soo baabiyay markoo gabka soo siiyay inta soo laabto haddii intu yimid ruuxur Soomaaliya haddii ka gooyaha hadan يعني مسؤولية داس وحاد أمي دتك أسرع أجوجو أو لبلب داس وشجع يو أمي أسرع معها. واجد. شلي وحوق وسمي فرماج ونفط وكانوا هلك سوق جري دولة كستون كان سنة وهر تجناي مر الله مر كوهان لاد معنا روح هر كاسو الله هلا يعني كلا ده هاي إن كون أو سومالي ديت كسر الله هلا دولة دولة الله هلا يساعدوا مالسا دولة دبودلا وحوق قبض دونتها. dowladda Puntland uma taal arinta sool iyo sanaag sool iyo sanaag problemkeedu wuxuu u yaalaa dowladda federaalka Soomaaliya u yaalaa waa sax Puntland uma taalo qof kalena uma taalo federaalka la rabaa inay wax ka soo qabato ninkan dariyana dadka oo ku hormad tagay ala rabaa inay la xisaabtamaan la xisaabtan cad ay u keenan warshalay farmaajad naga hortaagneed lacagteen iyad qaadatay wa ku soo tumatay laaluushad ku soo bixisay dantaadi markaa weysay ma hadan aniga waxa harta ina Soomaali diid naga dhigto ayaga itaa masuuliyadaas waxay saarantahay reer Puntland ay saarantahay masuuliyintooda iyo shacabkooda intaba waaga Xasan Sheekh soo hara Xasan Sheekh horto waa u wada jeednaa wadanka waa wadan xuduudihiisa furan yihiin حسن شيخنا ما فورن حدوده هاس وحافوري دولة دي هرو دعضا يا فورت ما قلت ان كالي جيس نقفك بي آدن كاينا دهدي وحسن حد كيسا كب حسن قات دي ما انتا نقف إدا طبان كين تالقات ما قادي كارو صح وحماشي يا لو وحقف بي آدن قادي كارتا ما أهن دل بربوري دد بربوري حدود بربورتي حسن شيخ كالي جيس ما قابا كارو wuxuu oo markaas tabartiisa ay geysoo qaba kara laakiin hal xabaar rabaa inaan ka soo xoo mar waa inaan ka soo xoo waxa laga rabaa tabartaada waa mid hadalkaaduna waa mid inuu u hadlo nin si dawlad hoggaaminaya isaga hadlo oo ogmeen tabartiisa yarta laakiin marka uu hadlo nin dawlad hoggaaminaya amal inuu u hadlo saqajaankan daniyo kale marka uu Soomaali diidnimo inuu bilaabo oo rabo waa inuu u sheego sida ugu dhaqsaha badan ninkaas in xukunka laga xayuubiyo waa maamul goboleed oo maxal nin oo governor waaye governor kan waa in laga xayuubiyo jagada waa inuu at least oo ku baaqo garta Soomaaliya sanaag Soomaaliya diidka waa inuu ku baaqo Soomaaliya diidka xabad haday jooji waayeen meesha aad joogtiin aad kugu imaaneena waa inuu sidii dawlad at least isaga hadlo i know inuu waxba qaban karin waa inuu taakooyin ka dhigan u jeednaa laakiin waxaan rabnaa markuu hadlaayo qudbooyinkiisa taariikhda waa la aqrsanaa ilma aqrsanaa taariikhdu waa lagu tartamaa inuu qudbooyin dhaxal gal ah oo aqriyo markuu hadlaana oo hanaan madaxweyne ku hadlo go'aanka dhaxal gal oo taariikhda u reeba ha asaasoon ku dhahay qudbadiisu waa inay dhaxal gal ahaataa waa inuu hadalkiisa dhaxal gal ahaado waana inuu hanaan hanaan madaxweyne ay ka muuqato hanaan dawladeed ka muuqo karo meesha ma taala dawlad qof kale in la dulmiyo ma fiicno dad kala jajabay oo u kala jajabay wariyaha ani wuxuu waxa lagu shirbaan waxaan ku maqla jiray ninkii rabaa heerartay anigu rooti aan rabaa marka dad ayaga dhan wada rooti raadis oo wadanka iyo barwaaqada iyo naxmada aan ka wada shaqeyno aan wax soo saarna diida oo gacmaha cilaan u saaray nin canjeero loo dubay nin canjeero inta loo dubay shaah loogu daro loogu geeyaa fadhi macaawis dheer oo qaawan wato waxa wadankaas ay ku wasaa jijibi Xasan Sheekh ruux kama qaba kariin laakiin asaga mas'uuliyadda laga rabo waxay tahay hanaan dawladeed ha la yimaado hanaan dawladeed ha u hadlo intaas la ka rabnaa
أرك قاتم فرصة مو جت تهرب قاتم وقت تيجي لك قنصلة أيام يبيدو ملا ليه كنا مربى هديبا لبعض الجوال أيدو ميزان وهايين أي لي بعدين سومالي ديدنمو أيقون أي سومالي عرق سومالي نظر من أيه أنيقا تاس أقول سياسيتو مركز تبع أنيقا أبغى أقول سنة هبا يدو يونايتد نيشن كانوا وحي وصمينا يعني وحاس إن ربشة لما أنا ربان أقول سيارت أنا جمليهن وحال الدولة ده تو ده كان تو ده وده كلا جرجرة يا أسكالة وأسك مصيبة كلا هديل أقول سدنا في النقون عصوبة باللعبتين قنا لكن أنا جو حاس كجعل على هدينا أقول سي لقى هدلن لقى هدله سد حدود داس للو حجلها وحدود أصدق اللي حجيه دول ده فدرال كي عندك كويسه والبوحون ولا هل قبل أو صومالي إيه أو عن لجرين أو صومالي نما دي ولي أتاجر ونقول لها ما يروح كلا قرضا قاطما كلا مع أما صول السنة هدي ما مل كودو ما مل كودو هدي ده صومالي صومالي دول صارن تهواي ده دش صومالي نما دول مسير كودي لوت اللي هي حق لقيسي أو سياسة إثيوبيا كده بيس أي هيد مال الزناب ودجي سي صومالي بنما دول هو يقنطه مركز هاد سو مطروحانة ما دام قالوا قبل برئي إن حكومة دو أي كفى أي استفرصة دان بدعينونا تاريخ يقول نقطة قبل كبرات دين السوق على سر الله قام صدام عمر قبل هذا مدح برنا سيلف سي حق يقول لي هاي أفر مني وقف هاد دكين هذا أنا كبر نيمبا سيادي كل مغطى والله أنا هذا مقدسه ما بس عادي لكن ما شاسيته الله قام صدام وعده لهاي هي هذا إن دولة دولة جاه وكشقينا هالهرة هلق الجيو شقوين عصوب هذا هلق أبور دولة إن هجي سعيد ما هجي سو محلدها نقد الصومالي والمصيبة أسرق كينا بعض ما عند تاجرها النهاي حتى حتى دهان ورب الصومالي ده معاونة هالنص ما يصير أكار فران حتى ولا عاوي كرا وحبذنا على قبل كرا دولة ده نوقف إذا يسكرتو تتك الصومالي دي كان لقول الدجال لم يكره يلا يا عزيز والله يورف على تلف ما شاء الله هاو قال وما سنتها قول سب يا معاند إن شاء الله أدي هذا ما سنتها أختي هذا غالي كان ما شاء الله وحلينا هاي عدي أنا إس دبليو تي في صومالي ودين تي في ألعب برنامج هذا أنا صقوا ناهي وبرنامج الصومالي نمضى والدنيا هذا نلله هذيك نلله فرقينا أنا قال أرتدينا أيام فرقينا بس أرتدى شعبك الصوماليات عدوا بعيد حروه بس أقو أنا قال دانا إس دبليو تي في وواحد كان لهم وحقيقة والدنيا ذو واحد كان لهم ما إحنا مدافعين نعمنا أما سود وسير أما دقاتنا مدافعين هالتمام ما كبحينا ما هالتمام أنا نقدر بين كأبورنا وأن الوقت هاي مدافعين مركوا الله وحنا جعلنا مدافعين قرار سوء شرطي بروتوكوليسن قرحان هذا لا قانون وقانون قانون الدولة ذيين مدحين وهم بعنا إنه يوحى وقهر ذيين ما دام الشرعيين ووحى وفريا أما ورشعي وده كان فعيس هذا طلبت ودني قاضي وطلب قيام قرنا دولة إني كتشت تقول عط إيه قاتل له بعيا والله شقين دمن أنا لو نقد حكم كسي لو ده تجلى استمر كاسنا برلمان كيو بدل أن سيدي كلا لو فرجيلا فرجيلن توس إنه كلها حكومة فرجيلس توس وفرجيلس معاوية دلك وقطر كويا وكلو جونا مالك حكومة تهدي دول نمائي تقاموا هدي سن دول نمائي أقوان دي ملعا حاسا الشيخ دول نمائي تقاني دول بلقوح من التيا إمانيس مالكو حالينا هاي حكومة دو حالينا فرقلن توس هالكا محار روا رهير صول إيه رهير سناك عيان روا يوم حالي رهدام بو هود صول إيه سناك يو قيب كبير توقل روا بو هود مالكا عينا اللو بحشد لاكي بو هود لان دهاني صول إيه سناك بو هود دو كتس قبر كتوقل ايام محار روا بالإنان هل إيري إيرال عاو حانج على الله ما مقبلتك أدنقع وبحسان إيسان ما مقبلتك عاو وارشي وانا نعضي وانا أقوصينا عيد كبريميسي وان شاء الله ديك إيرس أقوصتانا مركو ريس أمهم مقع عان مقع عيدا ترتن قلدون تان كدرة فضلا وان كعصنا وحان سوقاتي مقع علي رياضو سو سنك سو سنك وهو SWENEGY صور سنك صور سنك صور سنك وهو معناها وحن وحن مركز ساس ليه هاي وحن ليه سكر هلا هذا وحن ليه وحكلا معها ما قع صور يسنك ولا سوق جاب شيء أو من سد حرف لقى سوقات هاي أيام معناها كاس كذا معناه دوعي هاي صور سن صور سن ليه هلا صور سن صور سن وصور سن صور سن لان معناها وحن ليه وما عادوا قرب صور سن صور وحكيت كمان تا أفر حرف صادق تيمبا وأس دبليو SW WL هي سنك ودكتين SEN جي وعدت مرك سنك مرك SN كسوقالي صورنا SWL كسوقالي مرك صور سنة دانكورا صور سنة ووحونا سوما
سوسن سوسن سلام مركو حان إلى مقعص مقعص في عون مركو حان إلى سوسن إن لو بحشو قبل كاس سي ما مقبلت كاس و تذكى إسكا نحر كان أو آي نون نغن قاتمو وحاوا إري هالقبيل اللي هي إس دي إس سي وحاوا هالقبيل بأسكالي ماقر هالقبيل أسكالي لكن واحد قبيلة ما يشد الجمهور عن كده حي أرنيك ولا بعض القبل ما قاعد عودة لسكت ضري ميت بقيب لقى سوق هذا وعلى قصي بدي كرا برزين بيا بدي بدي له حتى صار أقدم على قري كرا بدي له دونه بدي له كرا إس أو على سوق هذا كرا إس إن على سوق هذا كرا سوسن ما وليك كرا سوسن سوسن ما وليك كرا سوسن ما وليك كرا سوسن ما وليك كرا لا بعض وليك كرا مركب عندي لهاي سوسن لان أو مركب يهر قليه سوق سوسن لان إن شاء الله يهر قليه إن شاء الله وحرجنا ترتب كاسين عن قريب كنوا محاوعد علن كيو تطبع ترتب لو جري مركي سمينا تيوا كور كشي هيرشبير مركي سمينا ترتب لو جري شي ما عاس هيرشبير سسر لو دورتي لبا قيبا لو سو دري جل مدو سو كرسو كلا لو سو قاطي مركي وحان رنا ما دام ددك دغن عيين دد هبا او بنادان بيش هرتي هبا بنادان لكن دد كلا لدغ سوماليا هويا لدغ ديرا لدغ شيقال لدغ مدغال لدغ تبالا لدغ بلدغ مركي وحان جعلالهن سول أنا أرجع سان أوقات سوسن لان سوسن ستيت ذكر سوسن ستيت سوسن ستيت سوسن ستيت وما عاد مرك عاود يجينا برا سوسن ستيت سوسن ستيت مرك عن لا عوا هلا قالوا هلا هلا غر سوسن ستيت بها عوا ما ده حد يقارن دون ما قاعد برا ما بنا لو غرت ما قاعد غرب برا سوسن ستيت ما مملكة ما مقبلتك سوسن ستيت ما قاعد جيبه marka waxaan dhilaa soosan soosan state waa sool israayil oo soo gaabi waa marka soosan state marka caawa barnaamijkeena runtii waa maash waxaan looga soo baxay in maam fursadna ay u soo baxayso xukuumadda xasan shir gaar ahaan fursad geystinimo u soo baxayso duu ka faa'iideysto mar horta xaqiiq uu heliyay oo hadii uu qaatmo aqoonsado xaqiiq uu heliyay أما كرة قاتمية أنا سوسن سوسن استيدو أو قنصلو ويرادو ليرجلي هرب الله ما قصنا إلين ما ملكون أسكت بريدة الربا قابيا الربا ما وقاش ده حمر لقوع سمو إن أي لفت ما مل مسرش كي لقلا شقيو باين ما مل صور اسمه هو إن عدود يعيد ما حكست على دولت أو كتاجر تقول باين وقاش ده كده كا شرع يو قان صين أي لتان مثل أي حكست قصة لكن دولته على غرائن فنجرسو لا ما بيرجلس marka soosan state halkaas ay ka soo baxdo ama soosan state marka halkaas ay ka soo baxdo waxaan rabnaa marka fursadaas ee taariikh asir u gelisa waxa noqona nin dulmi dadka la dulmiye u heli taariikh fiican adduun ya qaraa kulli baana taariikh fiican oo qurmiisa buugta Soomaalidu manajka waxbarashada lagu qor ay qayb ka gali doona Xali Xasan Sheekh Maxamuud waa uu horseeday guushaas maamulkaas oo haddii aad dilugo si goorka banaadir xuquuqdu u maqantahay ayaa soosan state حقوقه ده ما كانت سوسن ستيت حقوقه ده اساسا ما كانت عربه سي برادر يا سوسن ستيت لما ان حقوقه ده سو دعي او تاريخ لو قرا لو باه حسن شي محمد تاس بو كفايده سنه مد لو حماش كباي قولوني كان سومال ديدكا اي بودلان يا سومال الاولى حلقه في شيخ جرح ودجر لما كانوا وبكسي وبكسي عيون ودجر هدا وحواي اي كم دد كره بودلان محمد يدك سومال يدك هرجيسه برعد دغني ما احد هوغامينيسا ددان مدحنمه وقلبنا وهذا الشروع ينام ضد منا أنو نحن مركب عن جعلنا إن إن شاء الله ويدي دماتك مالني دماتك سو ما لديتك إنه نقول سو ما لديتك سخرني هذا وابا صبنا بحلو حن رجينا إنه سير هوذا وكبحه رصب إنه زد الجي إن رجينا أو ددك وكبح دوره يلا بعنا كيس ويرسي مركب عن لنا دن يو دن سو ما الأم ويسد دن سو ما الأم ويسد أمد الداء ماشي كبح وقت هذا ما إن شاء الله موسى وحنانا مال ما هذا نمادين موسى مع سلام مركز مارتا سوسن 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 السيد وحنانا ويلكمز اوه بحياة عصوباتينا سودو هذا ان شاء الله وريدين وسيلة وجعلنا لكن وحان كل جوينا هاي ان مال ميه عدالد يهر مركو ايمان دون تدرك ان الله حرويدو منه وقال نكان ليه الدنيا وما استعير اوقبه ما أهم أيوه أركي حكومة دي أو دي بحرين تي جورف في عنك كأنت أيوة هروس عطا عيدا كسب بح مجال ده مقدشو أي قال كعيد سويس تاجر وار أو بكون بحدوت
dana badan buu fiisay meelo badan dib ugu rufte muddo kursi oo uu muuqataa waxyaabo badan uu sameeyay wuxuu isii marka haye waalidii marka maarta isha baasha abilood marka wuxuu haye hadda bilow marka markaas hadda wuxuu bilaabay waalidii inuu maarta dadka suwaalo marka uu yiraahdo dowlad baana warsada sarakoor aa horta inaan dadkii qaatay calanka say derbiyada meelaha u ururayeen maanta meel cidlaa ka taagan riyada hadda riyona sumcaynta riyadan soddon sano ay ku riyooday riyada soddon sano ay filin hore u dhamaado dhamaado la daawaday unba hadda daaranaysaa se u fikiraysaa de haleenay aas naga dhaaf waqtigaas waa dhamaaday waqtigaas waa dhamaa marka tarungu wax socdaa maa ayada lafteeda fiiri muuse hadda fiiri muuse iyo isagu labadooduba in waqtigu dhamaado waxa ku cadeyna sifaha waalida ay labada ku dhaqmayaan muuse qubada u dambeya soo jeedeena qubada waalidii ayahay oo meeshuu ku socday waxa uu sheegaa buu isu warkayayba kanina saasoo kale waasa waxa uu ku dhaqma waa sidoo kale wa marka waxaan dhihi karnaa labadaba waxaa ka soo hadalsinaya xaqaa ka hadalsinaya waana maalmihii dhammaadka maalmaha muuse iyo deni israaciil ahaayeen waa maalmihii muuse iyo deni israaciil ahayeen timekoodii ayaa ooba ah dhammaaday waxaan rajaynaa marka maamulkaas cusubna inaa insha allah ilaahay waxaan ka baryana in ilaahay uu ilaahay inuu waxaan ka baryana ilaahay aan ka rajayna in dadkaas heer sool israag qulubtooda uu mideeyo cadowga maaragtay ii sheeg caawan cadowga ilaahay uu ku qabto say wax u jecel yihiin wanaagana ilaahay waafajiyo dariiqa wanaagsan ilaahay waafajiyo laakiin walaalayaal isu hiliy oo caruurtii inu hiliy walaalayaalu waa isdulmiseen waa isdhibaataysteen cadow waad la kala safateen iyo waxaa idiin sheegayna oo soomaali ani maanta ree xamar waxaan ku dhashay magaala xaafadda la yidho muqdishaan ku dhashay reer muqdishaana may maqlaysaa laascaano imisa kilomitr ay jirtaa caawa waa la xanuunsanaa wallaahi waa la xanuunsanaa dulmiga lagu hayay waa uligeedna waa la xanuunsanaa inay maamul noqodaan jecelnahay walaalow caruurtii inu hiliy oo soomaali taariikh fiican baa ku leedeen oo afrika taariikh fiican baa ku leedeen oo awowyaashiin calanka maanta aharsanayn waa awowyaashiin garaadka ay lahaayeen aqoon ma ayn lahayn heerka dunuu maanta gaarsiinta maysa waxba kamaysan aqoon ilbax maysahayn laakiin waxay keeneen waxaysa soomaali dhan afrika o dhan isa fahamsanayn aqligaas waan ku jiraa warda hor u kaca halow salaamu calaykum brother halo waraxmatullahi wabarakaatu magacaada halkaad joogto oo halo magacaada halkaad joogto walaadoo maasa halo mii maqashid marka waxaa waxaan dhihi lahayn isu hiliyo ummaddan u hilsha isu hiliya oo ay tiinkeen ka taliya oo habeen hadda waxaan arkaya nin odayo leh war waxaan kitaab ku maraya buu yidhi inaan soomaaliland waxna ka cunno puntland wax ka cunno dadkaas u kale loo baahay qaashasas u kale loo baahayan fiiri war hunguri waxba tiri maa haddii aan ku yidhahdana furdo ama deked waa labo deked xeeb unbaad u taqaa xeeb keliya maaha waddo waddo tusaalaan belaxaawe waa furdo waa deked waa waa meel xuduud wax kasoo gelayaan hadda fiiri waxaad fiirinaysaa marka haddaad sool isanaag degan tahay bari waxbaa kaaga imaana garow waxbaa kaaga imaana burco waxbaa kaaga imaana hargeysa waxbaa kaaga imaana itoobiyan waxbaa kaaga imaana wixii soo dhex mara canshuurta laga qaado gaadiidka soo dhex mara canshuurta laga qaado ayaa gobol ku filanba shaqaalaha gobol ku filan shaqaalaha gobol imise gaadiida maalinta keliya boosaase kasoo baxda ee aada sanaag imise gaadiida garow nugaal kasoo baxda ama soomaalida kale ka timaada koonfur ka timaada ee usoo gudubta nugaal soo gudubta ku dhahay maaragta ii sheeg sool soo gudubta alasaana soo marta intaas canshuur waa furdo waa dekad waa kii inta ka yimaad kii inta ka yimaad halkaas daad u fadhido canshuur aad ka qaadiin reer sool taasaaba dhaqaale weyn wuxuu samayn kara dadaa waxaa laga dhaadhiciyey wax ma qabsan kartiin wax ma noqon kartiin dhaqaale ma heli kartiin oo riyo wax been laga dhaadhiciyey marka taasaaba waxay noqonaysaa dakli ethoobiya waxaa ka soo gelaya sidoo kale marka inaad reer soolow caruurtiin u hiilsiin adiguna isu hiilsiina loo baahanya walaalayaalow marka waxaan dhihi lahaa taariikh fiican samaysta oo wixii dhacay horey oo soomaalida uga dhex dhacay inaad u noqotaan maaha waxaan rajaynaynaa inaad bal waagi inta idin beri aad noqotaan bal aad ayatiin bal samaysataan oo hadda kadib ayna dhicin sida hadda wax u dhici jireen ayna u dhicin oo hadda aad samaystaan wax ayatiinkiin u fiican u ah inaad noqotaan maamul midaysan faatixaad isu bartaan dhiig isku shubtaan isu ducaysataan kii dhexdiina fadqalo iyo qolo kale u adeegaana ilaahay ummadda uu ka dhex bixiyo war ducaysta waa sixradee sixirna waa sixradeen sixirna waa laydin sixray jinni waa laydinku sameeyey banaaga dhamaan laydinku sameeyey
والين كلا نهدينا لقلي مركو على الربع أنا جه هذه أرنتي نوتوس تعيسته تعانا سمايسته غاشين ويرته علمات ويره بالقرآن أخص بحال ذي دين بل بل السحر كان كله حجري أودن كلا قيمنا إن إلهي قل غلبتي لم تكلوا بل تعيسته مد مدرسة يشته تذكر سوا علينا رفنتي وإذا قرب تاجين وقف والبقية جعل يعني ما أنتوا إحنا قتيم حقوق ذين أهشين وعقروا اللي انكرها إن هذا لفتي قرب النقطان تذكر الصوماليات أو انتاجيرها لفتي قرب النقطان وهو اللي عاو مركي اللي إيش هيقو إن نم وحو رأسان اللي هرمر قارتين أنا قوى فرح دينو لكن مركا أنا من إنا تذكر الصوتان أو ملك الأردان أنا قد أدعو عيسى مركو علينا غير صو محالي هذا صوصن صوصن استيت وحرجينا إن شاء الله صوصن سعاوة لا يحرقنا إن شاء الله واتوسع إلينا محاك برينا إن إلي أساس أصغره عاو برامش كنا كاسا كسوك وقبينا سعادة إيو لغاتك دقا نسعي هبيو رأس المور بقى الجوهتان من رباط إمرس دعاد وحان لينا حكومة دا حسن شي محمود جوابت أسان أهوسي استالة غير بودلان جوابة هستو تال لبا أقويانا دا وحقالك دادك وحقالك أقويانا دا أيضا جوابة هستال وحان ربا إنك كريدا هذا لك أويري دني والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركب محان وفرا انت عدينا احانا ايه دائم كيو ابي انت عدينا احانا ايه دائم كيو ابي كيه دي هولا بنراي دي هولا بنراي I'm in love.